تي في الراديو شبه اللي وادي سلامي بعد السلام ماشي وحكى دعي شغا غيروا عيدن كده دي ساكا دعدي نكلي وانا دعدا هو واحد عجري او ادونك كده عوي مركا اد ما نوغ حلنا هاي وحد قصار سي بورنا ما سندعين لكن سكو هرما ديارو عيدن كده دي سا اللي هبينا او عيدن كو كجران كولنيو وحاد دعي كلا شكي يارو عيدن كي نعدو صوليح قليا اد خسارة يران دعي او عيدن كي واسر ساسيين كلا شكي يانا كيناي مركا انتا سي مقصارو كو اكيد سيدا هاد إذا عاده بوبونا يعني واحد مجران واحد عيدا ديجان كيسكود عنا مجران كلان يدي وسعت فرنتا يسكود عادي لكن أنت صار عادي وقصارة سودو إن يهو جامين أي كلان يدا وسعت لنا عفرنتا إن وهاو جامين أي تليها جوت هذا إن كورنيل شاه معه أو أي تليها أوركان جيريودي يسراكيل كله محل لغو مقعبة تليها أورك الجريد محل لغو مقعبة محنير على لغو مقعبة محنير مركا جودهان ترادت لما تيوى إميسا والله تربض الميسان دمن لكن كل قسارة نعضي داواعيو دمشا بواجران لكن هاد واحد وين وماشا كان عمد جران كولانيا دا حل هبين كا سفري السي ودقان كان حل هبين اي هاد ودوين كي كلا الليح ليحان اي ودوين كي صور دعاي درتي دي وكلا شكيان marka isku xirsaasayna dadbay xirsaasayntiyana waxa ku geeriyooday tarihi ururka iyo dhowr xubnood oo kale askara dhaawacyo kale way jiraan allah bogsiyaan leenahay adee waa khatar ka dhacday wax soo jireen oo khatar ka dhacday jirta militaryga kana dhacdi doonta oo adee cadawgu oo soo dhex galaas uga faa'iideystaa kolonyadaas uga faa'iideystaa sidaas darteed ay ugu cadaw ka fooljigan waxay ka dhacday qatartaas marka aadan ugu xunahay haddana waxa la qari kara ama la dhalinsan kara ma aha waa qasaarihi wuu jiraa oo ciidankii waa dhiba gaaray anaad sidaa u sii buurin dad badan waxay isweydiinayaan kala shakiga waxa sababay maadaama ciidamada aad sheegtay inay ahaayeen guud ahaan ciidamo furinta u socdo oo laba qayb kala ah ciidanka waxaa keenay kala shakiga xilli habeen ah ayayd kolonyadu kolonyo aad u badan ayayd marka ciidanku aad u fooljigan oo ka fooljigan dhagarta qawaarida gaadiid ku soo dhacay gaadiidki kale oo ka leexday sidaas darteed waxay uga shakiyeen marka inay yihiin qawaarida oo dhagartoodii qaraaxyo iyo wax soo dhexgeliyay marka sidaas darteed ay u soo rasaaseen ma jiraan wax ciidanka ka dhex jiro ama dagaala ama shirqoola ama cadiifad ka dhexaysa laakiin intaas aan u dhacday waana wax xaq Ilaahay ka qoran ciidana waa inayna soo noqon saraakiishu ay ku dadaaleen tii dhacdana hadda waa la xaliyo ragii naga geeriyoodana waa la aasay oo meydkoodu waa la aasay ragii dhaawacayna waa la soo qaaday qaar ay soo baxaya in dhimashadu ay 10 gaarayso marka maxaa ka jira wararka maya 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 waxaan dhanma jiraan isla saasayn kooban ay ahayd dhowr xubnood oo wax ku noqotay oo afar xubnood lagu sheegay marka dhaawac oo kalena oo jira ilaa afar xubnood oo kala marka ma jiraan qasaaraha sida loo buubunaayo ciidanka wax dhexdooda oo xadiifada ama dagaal oo ka dhacay habtaata ma jirin wax dhagar ah sida haday dadku u sheegayna u buubunayna ma jirin ciidankaas xilli habeena ay kolonyada kala shakisay dhagartii cadawga darteeda inay isugu dhaceen ay ka fool jigan yihiin wax kale oo meesha jaalo ama dadku ay buubunayaan ma jiraan dhammaan umada Soomaaliyeed iyo dhagaystayaasha waxaan u sheegaa waxaan sida loo sheegay oo way dadku waxa way wax magaratada ay u sheegana u buubunaayo uma jiraan ciidanka xogta dalka Soomaali howlgalkiisa wataa waajibkiisa qarana wataa furumaha dagaalka ku wajahay dagaalka qawaarida uu socday isku dhacana waxa keenay ciidankaas oo ka fooljigan dhagarta cadawga ayaa ayay kala shakiyay xilli habeen ay lahayd hadda waa sax waa dhici kartaa qolonyo socota oo gaadiid kale ku soo dhaco waa dareemi karaa inay yihiin cadawgi dhalinyaraduna badanka dhulka boqolkiiba boqol kalama taqaan inkastoo saraakiisha ay hogaaminaysa dhulka
taratee dhalinyarada oo 100kiiba 100 dhulka kala aqaanin iyo ayagu aad u fujin ba keenay inay ciidankaano isku dhac sida loo yeegaa uma jiraan dhaawacyada waa imisa oo xamar la soo gaarsiiyey afar waa afar haatan xaaladdu ma deganta mise xaalad kacsanaana la dareemaya may waxaad kacsanaada maba jiraanba ciidanku hadda waa kaa dhimay iyo kugu dhimay ciidanku waa isku qaldameen waxa hadda colaadku ayaga dhex yaalna ma jiraan waana howlgalkoodiina sii wada doonaa inta kiiriyotana allah u naxariisto inta dhaawacantana la bogsiiyo inta kalena waxay diyaar u yihiin bainay howlgalkoogii sii wataan oo cadowga furumaadda ay ku wajahaan sii ay usii dhaqaaqaan